هوتيل كمرتي صور مجالدة عرقابة وحلقو قبتي مناسبة بلارن أو لغو شاعين يي مشرحني ماذا عبد الكريم محمد حسن عبد الكريم كفري أو وشرحن قولها وكيلدة سومالي لان إي قبل كالسناقة مناسبة دان واحد ميسي وين لوسو أقاسمي وحاك السوقيب قلي مدح دقميد وحقرد هوين دان يارو أقوينيهان يمرتي شرف قلي oo tira badan ku waasay oo si mug iyo miisaan leh u taageeray musharrax Cabdikariin Kufure ballan qaadayna inay hiil iyo hoob la barbar istaagayaan musharraxa ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedkii wax garadkii dhalinyarada iyo haweenkii ka soo qayb galay munaasabadaasi shaacinta ahayd munaasabadan iyada ah waynu isugu nimi waxaan ku shaacinaynaa musharraxa golaha wakiilada Cabdikariin Maxamed Xasan waani karti iyo aqoon leh waanin hawl kara aad baan ugu soo dhaweynaynaa anagu adawnaay beesha garab sare sidoo kale digriga koowaad wuxuu ka diyaariyay waddanka Uganda waa khabiir muddo badan ka soo shaqeynayay arrimaha bulshada markii ugu dambeeyay wuxuu ka shaqeynayay campaign ku yaala waddanka Uganda sidoo kale shaqooyin kala duwan oo samafal iyo arrimaha bulshada ah ayuu kaga soo shaqeeyay Somaliland iyo dalalka deriska gaar ahaan wadamada bariga Afrika gaar ahaan South Sudan iyo Uganda Cabdikariin Maxamed Xasan Cabdikariin Kufure sida la sheegay maanta waa shaacinta aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa waan la garanayaa waan nin kartile waan nin ku filan hawshan Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ku guuleeyo Cabdikariin Maxamed Xasan waa xildhibaan reer Sanaag iyo Soomaaliland ka weyn mafruub baanu leenahay waa kugu soo dhaweynaynaa waa kula shaqaynaynaa haddii ay beelweyntuna weydiisay musharraxa ma nala qaadateen waxaanu leenahay waa idin la qaadanay waa idin kula shubnay soo saaro waxaan leenahay bulshada gobolka Sanaag gaar ahaan bulshada degmada Ceelgaabo inaad nala qaadataan mudanahaas oo aad nagula shaqaysaan ama bulshada gobolka Sanaag ka codsanaynaa waxaan u leenahay Cabdikariin gacan ha lagu siiyo doorashadiisa baahintiisana ha la baahiyo ama musharaxnimadiisa waa uun maanta waa shaacintii aynu Cabdikariin aynu shaacinay inuu musharrax yahay baynu shaacinay Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu ku guuleysto oo cod fiican uu ku soo baxo Kufure waa ku soo dhaweynaynaa waana taageersanahay waan la shaqeynaynaa Cabdikariin Maxamed Xasan waa soo dhaweynaynaa waa kula shaqeynaynaa hiil iyo hoob waa kula garab taaganahay waxaan soo dhaweynayaa musharrax xildhibaan Cabdikariin Maxamed Xasan Cabdikariin Kufure waa soo dhaweynaynaa waan ku taageersanahay waxaan soo dhaweynayaa musharrax Cabdikariin Maxamed Xasan Kufure eega murashaxa inta madashiisa ka soo qayb gashay labeentii gobolka ayaa fadhida Al-Jamaa'a Raxm Cabdikariin waxaan leeyahay nin firfircoon oo active ba tahay Ilaahay ha kugu guuleeyo Cabdikariin waa beesha garab sade waanu ku qanacsanahay waanu la shaqeynaynaa waanu dooranaynaa runtii intani sida ay kaaga soo qayb gashay baan rajaynayaa inay kulay codkan aad u heli doonteed Ilaahay xilka lagu soo doortay ee bulshadaadu ku soo sharaxday ku shaacinayso Allaah ku guuleeyo rag iyo dumar kan inala jooga iyo kan inaka maqan waynu dooranaynaa codkeenu siinaynaa ma rabo inaad codkiina siisan qof aan aqoon yahay ahayn oo taleefannada idin ka dansada muhiimadu waxa weeye qofku xidhin qabanay wax inaad codkiina siisan waa nin hawl kara aqoon yahayna waxaan ku qanacsanahay inaan xilka u igmanay gabagabadiina waxa halkaasii ka hadlay musharrax xildhibaan Cabdikariin Kufure oo ballan qaaday in hadii Alle ku guuleeyo xilka uu u shaqeyn doono umadiisa iyo dadkiisa isagoona sheegay in qayb ka mid ah mushaharkiisa uu kaga shaqeyn doono arrimaha bulshada anagu ma ay kollay hadii Ilaahay igu guuleeyo nin dadka been u sheegaya ama hargeysa iska fadhiisanaya anigu waxaan idinku matalayaa inaan fariintiina gaadhsiiyo dowladda Soomaaliland ma ihi qof jufi gaari soo dooratay ama qabiil gaara u shaqeynaya waxaan ahay qof ummadda Soomaaliland oo dhan wada shaqeynaya haddii Ilaahay igu guuleeyo gaar ahaan dadka gobolka Sanaa ku nool waan ka warhayaa baahiyuhu sida ay yihiin ma lay dooranayo inaan booska wakiilnimada aan caruur ka korsado
ama aan noqdo nin mushahar ku qaata. Waxaan ballan qaadayaa, hortiina ka ballan qaadayaa, anigu aan been idin sheegin inaan mushaharkayga wax ka bida arrimaha bulshada ku bixiyo. Ballan qaadayaa in aan dadweynaha rabitaankooda ka dhabeeyo. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.